بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل انتو وعن ونكسين داود ياشي قيمها يقدرين تنقى مدن داود يال ميالك سوى دل كان قديه سيدا فا عالم كباد نقلة جان قاديسان وحالا قاريا مين تنها ودي دين سو مريتشيني وراركا تلفيشن كيستار وحاني وراركا يدين كي من ايان حرمتو تلفيشن كله يهي مقالة برعو وعن يدل سعوسين دوناني قوى خالد بكالي قد بدا وراركان دين هينو وقوى وين اما بس وقو دور كرون لنا وحكمي داود يال madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa wareegtay ku dhaqan galiyay miisaaniyada sanadeedka jamhuuriyadda Soomaaliland sidoo kale tan shirki golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliland oo maanta qabsomay ayaa laga soo saaray qodob kala duwan allan xariistii jinnaha ka waraabiyay laba qof ayaa ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal qaar ka mid ah dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan deegaanka Lafaroog ee gobolka Saaxil ayaa waxay cabasho ballaaran ay ka muujiyeen maamulka magaaladaasi Lafaroog. Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta tiknoolajiyadda ee Soomaaliland mudane Cabdiwali Sheekh Cabdillaahi ayaa waxa uu ka hadlay go'aanay hore u soo saartay wasaaraddiisa oo ku aadan adeegsiga shabakadda internetka ee soo dawadayaal qodobada wararka caalamkan idin haynina waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha cusub ee waddanka Itoobiya Mr. Abiy Ahmed ayaa waxa uu fariin u diray dibadbaxayaasha kala duwan ee waddankaasi Itoobiya. Dawadayaal, inteenan ku dagaalin qodobadaasi iyo sidoo kale qodobo kale oo faahfaahsan waxaad ku soo dhawaataan qadar xayeysiisa.